tan waa duuladka cadaado oo ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ku yaal beero fara badan oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan cadaado oo ka mid ah deegaanka ka arimi maamulka galmudug ma ahan magaala xebeed sidoo kale ma maran wabiyo waxaana ku soo badanaya dadka ku dhiranaya tabacashada beeraha goobtan waa beerta magool waxa halkaan ka sameeyay dad ganacsata oo deegaankan ku nool waxaana inta badan meesha ka baxay baahida loo qabay qudarta cadaado uga iman jirtay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Daare Cabdulle ah milkiilaha beertan waan la kulmay asagoo ku jira ka shaqeynta beertiisa ayaan weydiiyey waxa ku dhiirigeliyay inuu beer ka abuuro magaal aan lahayn ubi iyo waraabtoona wuxuu sidoo kale ii sheegay in daboolan baahida dadka deegaanka ah ee qudarta uga iman jirtay magaalada Baladweyne ee Hirshabelle isla markaasna waqti badan jidka ku soo jiri jirtay beertan waqti hore la aasaasay ilaa adigu 2012kii ilaa xilligan waa soo socotay haba heer ay mareeday adumaanta hadda alxamdulillah heerka ugu fiicnaa mareeda oo ujeeda wax dala ku yaala liinta cambaha haduu alla ku runyay mooska haduu alla ku runyay qudaarta yar si baamiyaha haduu alla ku runyay yaanyada haduu alla ku runyay kabsarta waxaasoo dhan waa ku yaaliin calafka xoolahana waa ka shaqeynaa sida cawska kale beerta maxaa waxaa ugu hirgelinay meeshan waxa le cadaada beera lagama helo beerana kama suurtageli karaan waa waddan dhagaxa marka tijaaban ka qaadno waxaan leesii horta bilow ogaado inay beer ka suurtagelayaan iyo inaysa ka suurtagelayn marka waxaa ogaanay inay beer ka suurtagelayaan waxaan islaan haddii hadar sidaan ku wadno aan ku sii wadno in laga kaaftami doono meelaha dambe oo laga keeno hadduu alla ku run yahay qudaarta oo halkan qudaarta ka baxda magaalada dhan ay kaafi karto may beertan waxaa lagu abuuray biyaha matoorka matoora laga soo qaaday biyaha matoorka lagu isticmaalo roob iyo jiidaal ayadu mara shaqadeed ma hakato waa la wadaa hadar waaba laga elbaxaba webigii ceesha webi noqoto mar haddii qofka uu matoorkii hadduu alla ku run tuba biyood u haysto oo biyaha matoorka uu soo jiito ayaa kaa webi iskaabil 24 saac kaa go-imaan wixii aad rabtana waa ku beeri kartaa magaalada cadaado oo ku magacaaban xarunta baarlamaanka galmudug ayaa bulshada ku nool waxay eegsanayaan horumaro kala duwan waxaana magaaladan ay kulmisay dhalinyaro isugu jirta kuwa soo saaray diyaarada dagaal kuwa xamuula iyo gawaare gaashaaman walina ma helin dhiirigelin ku saabsan ka sii shaqeynta halabuurkooda xasan axmed maxamed tv ga kalsan cadaado